السلام عليكم زود هذا كرقان قرح وفضن يا ربا عاوين لا إن لقيب صد هب كلو سمي هب كمارة عيد لو قد يار كروبا ايو كبر ولا شيء اسكالي كسود هذا وجيدين لايك سبسكرايب كومنت انت واحد على كل عام وانتم بخير زود هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رير سناب شات زود هذا ما شاء الله تبارك الله عاوه حروينا يدين توبو قرقان قرح ضبطن كبرولا شيء اسكالي إلهي ما رتاه ببركي قرقي ذا قرقان عربنا إنا إلا أركتين بالهبك اللوغة عيدايو ما شاء الله تبارك الله قفول بإلهي أيا ما رتني مع السيالة وزيادي انتهي سنة الله سيو كرغان قرح بقدان على طاول مشان ومشي دارك لساراي غاري هي غاري لسك ما دون مفانت واو دالاش ودالاش ودالاش غاري نمالا ما شاء الله عيد وإن المعلا تصو إن المعلين تين عيد تاي محايا الأفر لا تنسا وحي قد حجران غالو مرول بو بدو بالدقايان مارتاي waqtiga christmas key waqtiga ciidaha gaalada marka waa inay dareemaan iidooda marka masha Allah baalkaan waxa way deelmaha maadaama waqtiga oo christmas key loo sameeyo baaladan maalinta calendar yaal laakiin karnaab Soomaali wax lagu dhaho maalinta koowaad maalinta labaad maalinta saddexaad maalinta afraad la furaa kadib hadiyooyin aan ma loo qaybiya ramadaan mubaarak ah ku qoran waa diseenka ramadaanka oo sanad ciida oo ku qoran masha Allah tabaarakallah halkaan ayaa tan jikada idin ku qabto iska fiiriye masha Allah masha Allah masha Allah habka meesha soo sharaxa arab cunugii asagoo seexday markuu soo kaco gurigii oo saas loo qurxiyay oo finnadii waa ujeedin oo finnadii ciid mubaarak ku qorneed markuu soo kaco cunugii gurigii oo saas u qurux badan hadiyooyinkiisii oo loo diyaariyay quraac special ah loo kariyay wuxuu dareemayaa maaratay in maaratay uusan ilmaha kale waxba uga baahneen oo maaratay uu yahay cunug masha Allah tabaarakallah asaga waa maaratay dhaqan iyo diin oo maaratay ku faana leh masha Allah halkaan way jikadii masha Allah tabaarakallah jikadii masha Allah u jeedin deegaari maaratay laska ma noqdo waa idin sheegay haddana waxa wareegeyna halkaas iyo fadhi ayaa wareegeyna masha Allah tabaarakallah alaftas dirbisa salu gudici masha Allah tabaarakallah haddana waxa joogna waa fadhigi jidi alafti lugu ordaya xataa waa taala gudici piipaal iska dhigaya marka masha Allah tabaarakallah masha Allah masha Allah masha Allah masha Allah ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo gurigeeda maaratay ubadkeeda Allah u xafido aadi miyim bata in waqtiga ciida maaratay loo dabaaldego oo ilmaha la dareensiiyo waqtiga ciida maaragtay inay tahay aniga taan xariirta ah isoo jiita masha Allah birq dhalal ah ku jiro masha Allah tabaarakallah masha Allah masha Allah masha Allah laga ma sheekeyn karo guriga guriga ma aragteen ma laga sheekeyn karo yaan wax walba waxaan ku dhawaa dhalaalayaan wax walba waxa loo sameeyay si qurux badan oo maaragtay kala arag ah marka cunugii xilligaas soo gurigaas soo kaco subaxii farxad ayuu dareemayaa wuxuu dareemaa maalinta ciida inay maalin aad iyo aad u qiimo badan tahay waddankeenni oo ogtihiin rabka oo ciidi jirnay ciida waxay leedahay dhadhan waxay leedahay qiimo waxay leedahay qadarin laakiin hadda maadaama qurbo joogno oo maaratay meelii dhan ay xirxiran yihiin oo guryaha lagu ciidayo bari meel lagu xirxiran tahay waddanka Ireland meel loogu socdo waa in ilmaha guryahooda intaas loogu camiro lugu ciidsiyo waaye oo ay dareemaan ciidda wanaageeda iyo maarata quruxdeeda in guryooda saas ugu sharaxa waaye masha Allah tabaarakallah marka waxaan idin dhah
ilmihiina aan ciidda dareensiino amaarata diinteenna amaarata quruxda badan oo qeymaha badan oo sharafta leh aan kor u qaadno aan tusno ilmaha amaarata in ay waxba uga baaneen gaalada iyo diimahooda iyo krismaskooda iyo waxooda macalaa nalkan ku dhex waxa loo ekeysiyey guriga marka maasha allah tabaaraka allah maasha allah maasha allah ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo walaashay ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo marka gurigaas quruxda badan oo ciidda saas loogu diyaariyay ubadka aan maxay in la wadaagaayo aqwaati liketa subscribe-ka commentiga intaba waa xaggiina waa gurigeeda allah u barakeeyo waxaan sugaynahay ciidda dambe iyo dhiseynka gurigaan laga dhigi doono haddaan noolna oo isla soconaynaa xaalka waxaawaa marba mar waa laga bedelaa sidii ma ahaana ee jaalaha iyo cadaanka iyo dahabiga waa kalaro aada u qurux badan oo maaragta soo jiidanaya oo xilliga maaragta samarka iyo kalarada maaragta aada ku fiican marka waxaan idin leeyahay videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono waxaan idin leeyahay kulli caam waa antum biqayr bashbash iyo barwaaqo ku ciida sanadkan sanadkiisa ilaahay waxaan idin kaga baryaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku ciidiin marka sanadkan sanadkiisa waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida kulli caam waa antum biqayr waa walaashiin oo mansuur oo idin leh kulli caam waa antum biqayr ciid mubaarak gurigaas quruxda badan ayaa caawinaya in la wadaago habka loo sharxay dhiseenka habka loo sameeyey maasha allah tabaarakallah videoga saadna u dhihin maxaa videoga gadaashiisa uga hadlaysid kameradan oo isku soo jeediya anigana markayga marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan bashbash ku ciida caafimaad ku ciida barwaaqo ku ciida nabad ku ciida inta aan haysanin inay ciidaan oon awoodin waqtiga waayo saamaxay ilaahay maaragta ciid ka farxiyo wax ka farxiya alaa u sahlan intayna ciideyso ciidaalaa noo barakeeyo dhammaanteen meel walbaa joogno sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaalaa nagu geeyo kulli caam wa antum biqayr like.